waxaa la soo gaaray maalintii u dambeysay madaxweynenimadii Donald Trump. Amaanka ayaa loo adkeeyay magaalada Washington. Kumayaal askarna waxa ay galeen Hagen. FBI-da ayaa shaki ka qabta in dad ay jiraan qas raba in uu dhaco. Trump kama soo qaybgali doono dhaarta madaxweynaha cusub. Waxaa tagaya laakiin Mike Pence madaxweyne ku-xigeenkiisa. Waa kan Cabdiraxmaan Bidhaan oo ka warrama. Taageerayaashiisu waxay u arkaan inuu yahay madaxweyne hadal cad oo isku kalsoon isla markaasina aha cagaf meel walba jiidaysa. Laakiin kuwa ka soo horjeeda waxay u arkayeen nin afxun oo ruwaayad dhigayay. Waxa uu ahaa nin bilyaneer oo ganacsadaa, waxa uu ku dhaqaaqay inuu siyaasadda Mareykanka gebigeedaba la wareego. Laga bilaabo maanta, mudnaanta koowaad waxa leh Mareykanka. Mu ahay nin iska fadhiya xafiiska, laakiin mar walba Twitterkiisa wuxuu soo dhigayay dhambaallo uu ku weeraray cidda uu doono, iyadoo uu ka gudbayba xeerarkii iyo xadkii madaxweynayaasha Mareykanka. Waxa kale uu ku guuleystay inuu maxkamadda sare u magacaabo 3 garsoore oo iyagu xiga dhanka muxaafidiinta. Laakiinse markaad eegto intii uu madaxweynaha waddanka Mareykanku aad ayuu si qaybsamay, taasi oo keentay in xagaagii aanu soo dhaafnay bilaabmeen Black Lives Matters barnaamijyo lagu magacaabo, laakiinse madaxweynuhu dheg jala kuma siinin. Dhanka dibadda markaynu eegno, waxa uu ka baxay heshiiskii nukleerka ee Iiraan. Waxaa kale oo safaaraddii Mareykanka u raray magaalada Quds, isagoo markii hore la bilaabay kelmado adag oo ay isweydaarsadeen madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi. Laakiinse markii dambe labada nin aad ayay isugu soo dhawaadeen iyagoo qabtay shir madaxeed ay ku doonayeen nabad. Waxaa kale oo ku khilaafay madaxda reer galbeedka siyaasadda loo marayo dagaalkii Siiriya iyo arrimaha ganacsiga. Waxaana uu mar walba u muuqday inuu jecel yahay madaxda diktatooriyiinta markaad u eegto kuwa dimuqraadiyiinta ah, taasi oo keentay in uu madaxweynaha Ukraine la sheegay inuu ku cadaadiyo inuu soo qodo, bal waxa u qarsoonaa Joe Biden. Laakiinse madaxda jamhuuriga ayaa la saftay markii madaxweynaha lasoo istaajiyey golo joojinta Kongareska. Maalintii la codeeyeyna 4.7 milyan oo Mareykan ah ayaa u codeeyey isaga, laakiinse taasi ma ahayn mid ku filan. Joe Biden ayaa isagu ka wanaagsanaaday markaad eegto xagga dadku sida u codeynayaan. Donald Trump ayaa isagu waxa u qaaday weerar uu ku qaaday nidaamka dimuqraadiga ee Mareykanka isagoo sheegay in la xaday doorashadaasi. Waxaana uu yidhi Trump, tani waa qiyaamo qaran. Toddobaadyo badan oo uu ku kacayay inuu kiciyo dadka la socda ayaa madaxweynaha Mareykanka taageerayaashiisu ay jiireen Kongareska. Madaxweynaha ayaa lagu khasbay inuu cambaareeyo, laakiinse xisbiga dimuqraadiyiinta xisbunihiisa oo aad u cadhaysan ayaa waxay bilaabeen inay Kongareska keenaan in mar labaad la isku dayo in Trump xukunka laga tuuro oo maxkamad la saaro. Donald Trump ayaa isagu waxa uu sheegay in aanu ka qayb qaadan doonin marka la dhaarinayo ninka isaga bedelaya. Tanina waxay dhammaad u tahay madaxweynenimo ahayd mid aan hore loo arag. Madaxweynaha la doortay Joe Biden ayaa la filayaa inuu isbeddel ballaaran sameeyo marka uu aqalka cad galo iyo in uu aad uga weecan doono waddadii maamulkii ka horreeyay isaga ee Donald Trump. Isbarbardhigga qorshihii Trump ee ahaa mudnaanta koowaad waa Mareykanka iyo sida ay noqon doonto siyaasadda dibadda ee Joe Biden. Samira Jaamac ayaa warbixintan ku eegaysa. Waa maxay siyaasadda dibadda ee Joe Biden? Siyaasaddii Donald Trump ee dibadda waxay ahayd mudnaanta koowaad waa Amerika. Waa taliyihii ciidamada ee ugu taxadarka xumaa isla markaana ugu kartida xumaa ee abid soo mara dalka Mareykanka. Ma laga yaabaa in Biden uu noqdo cagsigiisa? Waxa uu doonayaa in Mareykanka dib uga mid noqdo heshiiskii Paris ee cimilada, Hay'adda Caafimaadka Adduunka, iyo dib u nidaaminta heshiisyadii caalamiga ahaa ee la dhaawacay. Waa kan Trump oo ka hadlaya Iiraan. Waxaan maanta ku dhawaaqayaa in Mareykanku uu ka bixi doono heshiiska nukliyeerka ee Iiraan. Ma laga yaabaa in Mareykanka uu dib ula heshiiyo Iiraan oo uu cunuqabateynta naafaysay ka qaado? Masna laga yaabaa in Iiraan ay la shaqeyso Biden? Ma laga yaabaa in xiriirka Shiinaha uu sidiisa sii ahaado marka uu Joe Biden yimaado kadib? Waxaa laga yaabaa in uu marti geliyo kulan lagu ololeynayo dimuqraadiyadda oo looga hortagayo saameynta Shiinaha. Afghanistan. Maamulkii Trump waxa uu wada hadalo la yeeshay Taliban. Ciidamada Mareykanka ee halkaasi ku sugnaana waa ay soo baxayaan. Joe Biden ma la shaqeyn karaa Taliban-ta la awood siiyey? Xusuusa markii uu Ruushka iska fogeeyey faragelinta doorashada Mareykanka. Hagaag, Trump si ayuu ugu dhawaa Ruushka, laakiin Biden si adag ma ula dhaqmi doonaa Putin? Intaa kadib, dabcan waxaa jirta North Korea.
oo saaxiib la ahay Trump. Balse haatan diiradda saaraysa sidii ay ku cabrin lahayd Mareykanka cadawga ugu weyn. Mareykanku waxa uu haatan ku soo noqday saxada caalamka. Waxa uu diyaar u yahay inuu hoggaamiyo dunida ee ma ahan inuu dib uga laabto. Arrimo badan ayaa hor yaal madaxweynaha haddaba maxay yihiin kuwa sida gaarka ah ugu baahan wax ka qabasho degdeg ah. Waxa magaalada Raleigh ee gobolka North Carolina si toos ah qadka Skype-ka ugu jirta Sahara Sherwaac oo ka tirsan golaha qurbajoogta Soomaaliyeed si weyn ula socotay arrimaha Mareykanka. Zahra, soo dhowow waa aragnaa Joe Biden inuu soo socdo, marka xagee uu wax ka bilaabi doonaa? Iyo weliba waxaynu ognahay in madaxweynaha hadda xafiiska banaynayo uu xilwareejintiisa xitaa imaanayn uu aqalka cad si ka duwan siyaabihii hore ku socdo. In madaxweynaha cusub oo hadda la doortay Joe Biden waxyaabaha ugu horeeya oo markuu yimaado laga filayo inuu sameeyo ama uu ballan qaaday, waxa ugu horeeya in uu marka ugu horeysa yiraahdo waxaan madaxweyne u ahay Mareykan oo dhan, wixii ii booday iyo waxaan ii boodinbo. Waxaa looga baahan yahay inuu la yimaado in ma aragtay plan uu ku in taago in COVID-ka iyo cudurka xun oo socdo. Waxaa looga baahan yahay inuu la yimaado dhaqaale uu ku taageerayo dadka in cudurkani uu waxyeelo gaarsiiyo shaqooyinkoodii waayo, caafimaadkoodii waayey. Waxaan aad u rajaynaynaa in uu la dagaalamo in white supremacy-ga iyo injustice-ka waddankan ka socda oo domestic terrorism in plan uu la yimaado. In haddaad fiiriso in caalamka sida Mareykanka uula dhaqmo, waxaan rajaynaynaa inuu ma aragtay noqdo in qof in garab istaaga oo u dagaalamo demokrasiga adduunka oo la dagaalamo dictatorships-ka. Waa tahay Zahra, waxyaabaha kale xiisaha leh waxaa ka mid ah haweeneydii ugu horreysay ee aan caddaan ahayn ayaa madaxweyne ku-xigeen Mareykanka ka noqonaysa. Marka adiga iyo haweenka kale ee Mareykanka ah, maxay idinkaga dhigan tahay taas? Waxay nooga dhigan tahay guul aad u weyn oo ma aragtay u qalanto dadaalka iyo ma aragtay in halganka ay weligood ku jiraan dumarka madow ee waddankan degan iyo dumarka oo dhan, laakiin gaar ahaan kuwa madow iyo kuwa immigrantka sidaydoo kaleento oo ah laf dhabarkii waddankan. Haddii maxaa ahayd si objective loo fiiriyo, Joe Biden presidency-giisa oo dhan waxay ku timiday dadaalka ee gabdhaha madow. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waa tahay Zahra, adoo ii soo koobaya, maxaa lagu xusuusan karaa madaxweynaha hadda sii socda? Madaxweynaha hadda sii socda waxaa lagu xusuusan doonaa inuu yahay mid keligiis tashta ah oo aan sharciga Mareykanka ugu maxay aheeday in hoggaansamin, inuu yahay mid divisive oo waddan kala qaybiyey, iyo inuu yahay nin been iyo ma aragtay wax aan suurtagal ahayn keliya weligiis ku hadli jiray, unpresidential ah oo waddankan in dhibaato weyn u geystay, oo madaxweynenimada oo dhanbo dantiisa keliya ku fiirsanayo aan weligiis ka fakarin. Laakiin Zahra, waxyaabo fiican uu qabtay Soomaaha oo Mareykanka dan u ah. Maxaa dhahday? Waxyaabo kale oo fiican uu qabtay Soomaaha Mareykanka dan u ah. Wax Mareykan dan uu qabtay oo maanta aniga aan sheegi kara ma jirto. Waa mahadsan tahay Zahra Sherwaac oo qadka toos ugu jirtay ayay ahayd. Mahadsan. Bal markana aynu ogno qodobada kale ee ku jira wararkeena caawa. Safiirka Mareykanka u fadhiya Uganda Natalia Brown waxa ay sheegtay in laga hor istaagay in ay booqato hoggaamiyaha mucaaradka Bobi Wine, kaasi oo gurigiisa ciidamo ay ku hareeraysan yihiin. Mareykanka ayaa dalbaday in baaris lagu sameeyo waxa ay ugu yeereen isdabamarayn doorashada lagu sameeyey oo macquul ah kadib markii madaxweynaha talada hadda haya Yoweri Museveni uu ku guuleystay doorashada. Dowladda Uganda ayaa ku eedeysay Mareykanka in ay isku dayayaan inay baabi'iyaan doorashada. Xogeyaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres ayaa ka dalbaday Israa'iil in ay ka laabato go'aankeeda ay ku ogolaanayso in 780 guri oo hor leh ay ka dhisto dhulka la haysto ee daanta galbeed. Guterres ayaa sheegay in tallaabadaasi ay caqabad weyn ku tahay nabadda waarta oo dhex marta Israa'iil iyo Falastiin. Guryaha cusub waxaa axaddii ogolaatay dowladda Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda Qatar ayaa ku eedeeyey dhigiisa dalalka Khaliijka in ay Iran wadahadalo ka dalbaday in ay Iran wadahadalo la galaan, inkastoo qaarkood ay u arkaan cadowga ugu weyn. Dalabka Maxamed Cabdiraxmaan Altaan ayaa ka dambeeyey kadib heshiis dib u heshiisiin ah oo dhex maray Qatar iyo qaar ka mid ah dalalka dariska la ah. Sacuudi Arabiya, Imaaraadka iyo Bahrayn ayaa cunaqabateyn ku soo rogay waddanka Qatar 2017-kii, waxayna sheegeen in ay aad ugu dhowdahay Iran.